biyaha agaasimaha guud agaasimaha tv-ga ruux cadaaga dhammaantooda salaamaya hadalkubaasoo talagelooda kolleyba waxaan malaynayaa laba qodob ay muhiimo oo dee maxamed annaga waa qayb naga mid u ahaa markaa u duceyn mayna noo soo wada duceeya ayaa leeyahay oo inuu halkaa tagaa waa geeskii qayb ka mid ahaa waa asaasihii taas waa qodob qodobka labaad waxa weeyaan baarlamaanku maaha mansab siyaasi caadiya ee waa golo laga matelo danaha siyaasiga ah ee bulshada ka in uu qofku matelo communitygiisii oo aynu u dirsanno qof oo arrin aynu u baahannahay kaa saxaafad ahaan aynu dhahno hebelow inoo tago danaha aanu saxaafadda ka leenahay noo matel oo aan ahayn waddan iyo u cid iyo kulmiye iyo madaxtooyada ee ah danaha saxaafadda waxaan malnaya taas ceebaali naguma jiro maxamedna waxaan kula dardaarmayaa inuu noqdo wakiilka saxaafadda ee danaha saxaafadda marka koowaad ka shaqeeya inkastuu constituentigiisana dee u yahay accountable oo laga rabo wixii lagu doortay sanadkii 2008 baa la aasaasay geeska africa bishii abriil bishaa bisheedii 2008 xafladii sanad guuradii labaad oo ambassador aan ku qabanay baa waxaa ka hadlay cabdilaahi cukuse geeska aada loo ammaano waxaa joogay gudoomiye siilaayo markaa gudoomiye ahaa faysal cali waraabe rag badan baa joogay musabiixi deeto cabdilaahi cukuse ka hadlo wuxuu yihi geeska ya xasan ciise jaamaca deeto cukuse hadlo wuxuu yihi geeska sababta loo ammaanaya waxa weeyaan han siyaasi aanay lahayn buu yihi waa dhalinyaro oo deeto waa nadiif buu yihi iyagoo madalahan wasakhdaa baana tegin buu yihi tiina maata 12 kadib sadex iyo toban sano kadib tii maanta waa ayaanu kasoo gudubnay ilaahay waxaan uga rajaynayaa guul waxaan u mahadnaqayaa mm t v group dhammaantood wa mahadsantii asalaamu calaykum maxamed cali mustafa